dowladda waqtiga ka sii dhamaanayo ka yeeli mayno in ay dibindaabyada ay ku hayso Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Soomaalilan, inay ku sii socoto oo lagu eegto oo lagu dhe ma ka yeeli doono. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalaam suma maa bacdu. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo kuraasta aqalka hoose Soomaaliya bay kuraasta Soomaalilan aqalka hoose ee Soomaaliya oo la doonayo ama la qorsheystay in la boobo. Arrintaas waa arrin muddo soo socotay ee la qorsheeyey fiila Soomaaliya ama markaan caddeeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubka isaga u daacadda ah sida Mahdi Guuleed, Faad Yaasiin iyo kuwa kale ay doonayaan ama qorsheysteen inay ku boobaan kuraasta aqalka hoose ee Soomaalilan. Arrintaas oo bilowgeedii la arkayay uu bilaabay Maxamed Guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wuxuu sameeyey inta kalena waxaa qorsheysan ama hadda la bilaabay in la boobo. Kuraasta hadda la soo dhejiyey oo qolada guddida maaragtay lagu magacaabay uu Mahdi soo samaystay, guddoomiyaha uu soo samaystay inanka isaga u daacadda ah, uu soo dhejiyey 9 kursi oo qaar ka mid ah anigu aan saxiixayay. Haddana sida ay qorsheysteen ay iyagu saxiixanayaan. Marka waxaan sheegayaa, caddaynayaa inaanay sax ahayn, inay xaaraan tahay, inaanan aqbali doonin, inaanan cidna ka yeeli doonin in la boobo kuraasteeda, in la boobo. Marka waxaan ugu baaqayaa madasha qaranka, midowga musharaxiinta, beesha caalamka, wakiilka ergeyga, xogeyaha guud ee qaramada midoobay iyo cid kasta oo Soomaaliya danaysa inaanu arrintaa diidanahay, ka soo horjeedno, ay xaaraan tahay, aanay doorasho ahayn, loogu talagalay in kuraasta aqalka hoose si qasaba oo xooga oo booba Farmaajo loogu shubo. Taasuna mid sax maaha, ma aqbali doono. Waxaanu kale oo caddaynaynaa in aan halkan u joogno midnimada Soomaaliya, kuraasta Soomaalilan iyo annaga halka joognaaba waxa ay ka tarjumaysaa Soomaaliya midnimadeeda. Haddii marka taasi dhacdo oo ay lagu boobo kuraasteeda Muqdisho lagu boobo maanta, waxa ay waxyeelo ku noqon doontaa qaranka Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya. Waxay soo yareynaysaa rajadii, annaguna tallaabo kale ayaanu qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la isku dayayaa si arrintaas ay u fusho in la sameeyo dagaal handeedaad aniga shaqsiyan laga soo bilaabo 7-kii bishii 12-aad ilaa maanta aan hadlayo. Waxaa igu socday dagaal 2 goor ayaa waqti habeenimaha guriga laygu soo dhacay, meeshaan deganaa ciidamo aada u hubaysan. Waxaa iyadana la adeegsaday xeeraalinta qaranka, xafiiska xeeraalyaha guud, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha CID-da, taliyaha guud ee ciidanka booliska, iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha oo isagu runtii aada moodo inuu yahay u xuubsiibtay anigu daagara shandara ka ahaa, iyo uun maaragtay boobkan sidan ku qanacsanaa mooye inuu odayaasha dhaqanka Soomaalilan inuu isagu kala bedelo, isku bedelo, ku doono keeno, ku doonona saaro. Waxaas wax saxa maaha, xaqna uma leh, sharcina maaha, mana bedeli karaan, go'aana kama gaari karaan. Isaguna wuu ku qaldan yahay. Waxaanu fahamsanayn Soomaalinimadu waxay tahay, iyo waxaan halka u joogno, iyo midnimadu waxay tahay isaga iyo kuwa kale sidaa doonayaaba. Sidaa daraaddeed waxaan mar labaad ku celinayaa kuna baaqayaa in si degdeg ah arrintaa loo joojiyo. Xaaraanta boobka ee la qorsheeyey waa in si degdeg loo joojiyo, tallaabada ku habboon laga qaado. Haddii maaragtay taas laga gaabiyo,
waxaan qaadi doonaa talaabo kale waxa kale oo aan ugu baaqayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda Soomaaliland iyo cidii kasta ee aqoonyahana iyo waxgaradka inay isu diyaariyaan inay qabsadaan doorasho kale oo ay samaystaan habraac gaara iyo ergooyinkoodana ay diyaarsadaan annaga ayaana saxiixi doona annaga ka mas-uula aniga ka sokow kuraasta aniga aan saxiixayo sida gaarka ah xil ayaa iga saaran ka boqor ahaan kuraasta Soomaaliland oo dhan waxaan ka turjumaynaa oo halkan u joognay 10 sano waa midnimada Soomaaliya oo dhib badan naga gaadhay wax badan nagaga lumeen welina kama quusan laakiin dowladda waqtigu ka sii dhammaanayo ka yeeli mayno in ay dibindaabyada ay ku hayso Soomaaliya oo dhan gaar ahaan Soomaaliland inay ku sii socoto oo lagu eegto oo lagu dhe ma ka yeeli doono waxa kale oo aan iyadana ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaare waxaad ballan qaaday inaad doorasho hufan oo xalaala oo nadiifa aad qabanayso waxa kale oo aad annaga noo ballan qaaday inaad naga ilaalinayso dhidarada iyo harimcadada iyo shabeellada iyo dabacadayaasha waxaad moodaa inaad hadda ka aamustay ma garanayaa sababta iyo de wixii inay ku soo dhaafeen oo bahalaha aad sheegtay ee magacyada saqajaanka leh inay kaasoo aad celin kari weyday taana adiga caddayn doona laakiin waxaan runtii kaa sugaynaa inay doorashada aad qabato doorasho hufan oo xalaala waxa socdana aad joojiso tallaabana aad ka qaado adiga iyo ciddii kale ay qusaysaaba ma jiro cid kale oo anagu aan u aqoonsanahay inay doorashadan xaq u leedahay inay qabato cidda haddii ay xumaan keentana ku suntan haddii ay wanaag keento iyo sararna ku suntan waa adiga ra-iisul wasaare doorashadii hore aqalka sare iyo si aad u soo shaqaysana waan kaaga mahadcelinayaa si fiican bay ahayd laakiin hadda waxaa socota in arrintii aad moodo inay gacantaada kasii baxayso oo ay la wareegeen kooxda aan soo sheegay ay la wareegeen oo Mahdi Maxamed Guuleed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ashkaasta kale aan soo sheegay ee madaxweyne farmaajo u daacadda ah in ay hawshii la wareegeen wixii ay doonaan samaynayaan ciday doonaan erga ka dhiganayaan ciday doonaan odayaal ka dhiganayaan ciddii iyaga arrintooda diida ee aan u daacada ahayn ee tidhaahda war waxaan rabnaa anagu maya doorasho saxa oo xalaala oo inaanu gallo oo dadka aqoonyahanka Soomaaliya ka soo jeeda ay ku tartamaan la dagaalamaysa la waa bedelay sida iyaga ra-yigooda ay qabaan marka taasna waa arrin xaaraana waa ka soo horjeednaa ra-iisul wasaare mar labaad baan kuugu baaqayaa inaad arrintan farageliso tallaabana ka qaado waxaana badbaado noqonaya qaranka Soomaaliyeed iyo kuraasta iyadaba adigoo doorashada la wareega taas baa lagu kalsoonaan karayaa haddii taas ay dhici weydo annaguna waxaan ku baaqi doonaa inaanu qabsanno doorasho gaara oo si gaara loogu tartamo oo habraaceeda aan samaysanno oo samaysanno ergooyinkeeda iyo guddiyada aanu dhisanno sababtu tahay waxa la wado wax la aamini karo iyo wax la aqbali karo iyo wax lagu kalsoonaan karo toona maaha ugu dambeyn waxaan ugu baaqayaa cid kastoo arrintan quseyso madaxa qaranka beesha caalamka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxa musharaxiinta in arrintan si degdeg ah taana faraha ka bixin wax looga qabto loona joojiyo boobka qaawan ee la wado lana qorsheeyey ee hadda lasoo dhigay 9 kursi oo anigu badankooda aan saxiixooda lahaa laguna talagalay in sidaa ay ku socdaan oo uu saxiixo Mahdi iyo yarka guddoomiyaha Soomaaliland uu isagu magacowday adeerka uu yahay Qadar ay saxiixaan anagu anagu xamar joogna waxaanu aqbalayna maaha wax dhacayana maaha wax saxana maaha soomaalinimadana waxba yeelaysaa midnimada iyo qaranka Soomaaliya waxba yeelaysaa waa in si degdeg wax looga qabto aad iyo aad nooga mahadsan tihiin wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.
هدبه سياد غشبته أديك كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا أفرقيس تيو واتلسوم.